ورد يا شبل الإيمان، ورد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، ورد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، واصدح بالقرآن، اتلو السطر وراء السطر. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل الأبعاد إيو سكشن كي صدحة فورسيس and motion عشر كان إن شاء الله وحاو نغندونا resolution of factories أما وحال الله يقانو كالي جبينتا factories كا. Consider a force وحادو فيرستا force لوسي that inclined at an angle theta كاسو اوچان چيرا حقال theta to the horizontal oo la sameynayo line ka jiifutaxa ama horizontal line ka uu la sameynayo way waxa laga wada matalan haduu kaasi horizontal line ki force ka kor uga baxsan horizontal line kaasi ama vector ka kor uga baxsan ee la sameynaya xagal ayn oran karno theta vector kaasi ma waxaan oran karnaa vertical buu taagan yahay mise waa horizontal hadda saayno arkayno midna ma qaadan karno laakiin labadaba mid baa wax ku yaranaya verticalna uu yara janjeera oo kor waa kan inuu soo taagayaad moodo horizontalna uu soo janjeera oo u dhaxeeya marka it must be resolved into two components waa in loo kala jibiya laba qabacdood vertical component qayb joogtaxa oo kor u taagan iyo horizontal component qayb jiifutaxa labada qaybood waa in loo kala jibiyaa marka deel qayb walba waxbu ku yeelanaya factor-kii vertical-kan qayb buu ku leeyahay horizontal-na qayb buu ku leeyahay okay muuqaalkaasu marka hadaba yeelanaya hadaba garanay force-kan inclined-ka dhinac u yara janjeera oo waxa laga yaabaa in isaga lagu siiyo ama given lagaga dhigo laakiin maxaa lagu helayaa vertical component ka iyo horizontal component ka marka labada la rabo in la calculate gareeyo ama la xisaabiyo vertical component waxa lagu helayaa force ka marka lagu siiyo waa vector kaas haduu de force yaalo meeshaas waa f haday velocity tahayna waa v haday displacement tahayna waa hadba xarafka loo qaato s ama d marka xarafka halka yaala ayaa lagu dhufanayaa sin theta hadaba vertical component ayaa khaas u tahay horizontal component isaguna wuxuu noqonayaa f times cosine theta f lagu dhuftay coska angle kaas marka waxaanu yiri vertical component wuxuu noqonayaa f sin theta horizontal component na wuxuu noqonayaa f cos theta marka markasta oo aad xisaabinayso angle kaana waa lagu siinayaa force ka ama vector ka halka yaalana waa lagu siinayaa hadaad vertical component marka soo saarso vector ka halka ku yaala oo lagu dhuftay sin ka angle ka hadaad ka horizontal ka soo saarsana vector ka halka oo lagu siiyay ayaa lagu dhufanaya cos ka angle ka soo isagana lagu siinayo okay examples find the horizontal and vertical components of the following factors waxaad soo saaraysaa labada qabcadood ama labada dhinac ee horizontalka iyo vertical componentska factorada soo socda laba factor baa halkan lagu siiyey waxaanu aragnaa factorkaasi waa force 20 newton wuxuu horizontal line-ka la sameynayaa xagal 30 degree way waxaa loo baahan yahay marka inaan soo saarno vertical component-kiisa iyo horizontal component-kiisa haddaan ku horeyno kan eeda okay vertical component markaynu ku horeyno vertical component maxaa lagu helayaa hal qaacid un buu lahaa waa dabcan hadduu imka waa f waa f sin theta marka vertical component waa f sin theta f hadda waa 20 sin theta na waa 30 marka aan noqonaysaa 20 sin theta marka waa 20 times sin theta oo 0.5 marka isku dhufato waa 10 newton vertical component marka waa 10 newton horizontal component oo aynu riyadna waxa lagu helayaa f cos theta ama f cos theta oo hadda noqonaysa f cos theta iyadna waxay noqonaysaa f cos theta
marka f no waa 20 cos theta na waa 30 marka waa 20 cos 30 waa 20 times 0.866 marka la isku dhuftana waa 17.32 newton horizontal component kiina wuxuu noqonayaa 17.27 newton haddaynu nimaadno factor kan b da factor b hadda waa velocity waa velocity magnitude kiisu yahay 5 meter per second waxaan u baahanahay labadiisi component waa vertical component iyo horizontal component isagana hadaan ku horeyno vertical component qaybta vertical-ka waxaan leenahay waa v sin theta maadaama maanta halkii vectorka v ino yaalo waa v sin theta waa v dina waa 5 marka waa 5 sin 60 theta na waa 60 marka sin 60 waa 0.866 marka isku dhufato waxa ku soo baxaya 4.33 marka vertical component ka velocity gaas wuxuu noqonayaa 4.33 meter per second okay horizontal component qaybtiisa horizontal ka ama jifatix iyo nooc ay noqonaysa v cos theta v markasta waa 5 theta na waa 6 marka waa 5 cos 60 waxa ku soo baxaya cos 60 baa 0.5 marka isku dhufato marka waxa ku soo baxaya 2.5 qaybtiisa horizontal ka ama horizontal component waa 2.5 meter per second waxa laga doonayo waxa la define waxaad soo saartaa the resultant of the system of forces shown resultant kooda net force kooda laga doonayaa waxaas oo dhan hal force baa ka wada dhaxeeya oo la awoodo oo la yiraahdo resultant force hadaba marka force ka noocaas oo kala la rabo in la soo saaro laba qabcadood baa loo kala jabiyaa waxa loo kala jabiyaa vertical component iyo horizontal component markaynu ku horeyna waxaan ku horeynaa vertical component baan ku horeynaa kow horta wax vertical waxaan hayaa hadda oo si waadax ah u muuqda force ka oo ah 40 newton wixii kor jeeda waa isku wada geyn wixii hoos jeedana waxa kor jeeda ayaad ka jari doontaa oo minus baad u qaadanaysaa okay ka hadda 40 newton waxa uu heliya oo ku soo biiraya halka waxa ino yeela force ama vector 60 newton factorka 60 newton iyo laba component buu yeelanaya component vertical iyo mid horizontal marka isagana koow waxaan ka qaadanaynaa ka vertical ka baynu hadda ka qaadanaynaa halka waxa ino yeela factor kale ama force kale ino yeela isaguna wuxuu yeelanaya laba component horizontal iyo mid vertical component ka vertical ka baynu isagana ka qaadanaynaa okay marka aan ku horeeyo kan 40 newton waa ino si diyaar ka 60 newton waxaad ino soo qaadaa vertical component kiisa ama qabcadiisa vertical ka joogtaha force kiisa qaybtiisa kor taagan ino soo qaad marka vertical component dabcan wuxuu noqonayaa qaacidiisa kama guurayo waa f sin theta vertical component waa f sin theta f ta meesha taala waa 60 theta da meesha taala waa waxa la eegaya force ku horizontal line ka angle ka la sameynayo marka horizontally wuxuu la sameynayaa 20 newton 20 degree ayuu la sameynayaa marka angle-ka la qaadanayo waa 20 degree force-ka la qaadanayana waa 60 marka waa 60 sin 20 waxay noo soo baxaysaa 20.52 marka aad isku dhufato 60 aad ku dhufato sin 20 waxa ku soo baxaya 20.52 gaasi waxa u geysmaya force-kii meesha hore ku sii yaalla 40 newton ahaa marka vertical component wixii vertical wax ku wada geynaysa waxa halka ku soo baxaya 40 newton oo loo geeyay kanood u geyso 20.5 waa 60.52 newton wali ma ina dhamaan vertical-kii waxaan soo qaadanay force-kii hore u sii yaalay iyo ka component-kii si vertical-ka ahaa oo isaguna f sin theta noqday ayay isu geeyney wali vertical-kii ma ina dhamaynin halkan force kale ino yaala force-kaasi isaguna component vertical ayuu leeyahay laakiin component-ka vertical-kiisu dee hoos buu jeedaa marka isagana haddaynu vertical component-kiisa soo qaadano oo hoos u jeeda wuxuu noqonayaa un f sin theta marka f sin theta maadaama isagu 50 yahay horizontal line-ka angle-ku loo sameynayana waa 30 degree marka waa 50 sin 30 isaguna wuxuu soo baxayaa 50 newton laakiin labadii hore kor bay u jeedeen plus bay u qaadanow in isugu keenay kan hoos u jeedo waynu ka jareynaa marka labadii hore in isugu geyno soo baxay 60.52 newton kan cusub imika waa laga jarayaa minus 25 newton baa la oranaya netki marka kama dambeys wuxuu soo baxayaa 35.52 newton vertical-ku inaga dhameystiray su'aal baa la isweydiin karaa
35.52 newton ma up ba mise waa down, ma kor ba mise waa hoos? Hadda waa kor wey, waayo hadduu hoos u jeedo minus buu soo bixi lahaa. Marka net force-kii vertical-ku wuxuu noqday 35 pound, total net ama total vertical forces-kii waxay noqdeen 35.52 newton oo laakiin upward, kor bay u jeedaan because plus bay noo soo bixeen. Okay, waxa kale oo dhan waa iskii loobsaa. Talaabada labaad ee qaadaysa waxa weeye, waxaad soo saarasaa total forces-ka horizontal-ka ah ama horizontal forces-kii ayaa la soo saaray. Marka horizontally haddaynu eegno, waxaynu haynaa hal force oo jiifutax u yaalla ama horizontal u yaalla oo qiyaastiisu tahay 80 newton, iyo laba force, midna waa 60 newton, midna waa 50 newton. Laakiin labada force mid waliba wuxuu leeyahay component horizontal ayuu leeyahay. Component-kiisii vertical-ka ah mid walba horeynu soo qaadanay. Force-ka 60 newton-ka component-kiisa horizontal-ka aad qaadanaysa. Marka waxaad leedahay horizontal component-kiisu dadabcan waa f cos theta noqonaya. Waa f cosine theta. F-na waa 60. Cos theta, theta-na waa angle-ka force-ku uu la sameeyo horizontal line-ka oo 20 degree haddayno ah. Marka waxaan leenahay waa ft oo 6-na iyo cos theta oo cos 20 ah. Marka 6-dan marka lagu dhufto cos 20-na waa 56.4. Force-kaasi force-ka component-kiisa horizontal-ki wuxuu inoo soo baxay 56.4 newton bay inoo soo baxay. Force-kan labaad ee 50 newton-ka ayaynu isagana qaadanaynaa component-kiisa horizontal-ka, isagana waxaan leenahay waa f cos theta. Marka isaguna wuxuu noqonayaa 50 cos 30, maadaama uu 50 yahay, horizontal line-ka isaguna wuxuu la sameynayaa xagal 30 degree, marka waa cos 30. 50 cos theta waa 43.3, labada horizontal ee u jeeda waliba bidix labaduba, labada vector labadoodii horizontal oo u jeeda bidix waa la isu geynayaa total forces to the left. Marka isku darka labadii force ee u jeeda dhinaca bidix waxay soo baxeen 99.7 newton. Okay, horizontalki markaynu qaybta horizontalka markaynu eegno, waxa mid u jeeda waa 80 newton. Marka horizontalka midig u jeeda waxaynu ka jaranaa forces-ka bidix u jeedaynu ka jaranaa. Marka waxay noo soo baxaya total horizontal force isku dar ama net force-ka horizontalka wuxuu noqonayaa 80 newton oo u jeeda midig, oo laga jarayo labadan markii la isku daro waxay soo baxeen 99.7 saynu arkayno. Marka 99.7-kii baa laga jarayaa, waxaa soo haray minus 19.7 newton. Maxay macno samaynaysaa minus-kaasi? Minus-kan wuxuu sheegayaa kama dambays net force-kaagu inuu jeedo bidix. Marka waxaynu odhan karnaa waxaynu haysanaa 35.52 newton oo kor ujeeda waa vertical-a, upward waliba, iyo 19.7 newton oo bidix ujeeda left muuqaalka. Marka intay inoo soo hadhay waa intaa. Marka vertical forces-kii waxaa ka soo haray 35.5 newton oo kor ujeeda iyo 19.7 newton, minus-ku wuxuu sheegayaa inuu bidix ujeedo. 19.7 newton oo bidix ujeeda ayaa ku soo haray. Labada markaa ku soo haray baad haddana resultant-koodi raadinaysaa, R-toodi baad raadinaysaa. Marka resultant-kii waxaad ku helaysaa Pythagoras theorem, waxaad leedahay R square waa mid kasta waad square garanaysaa, waa 19.7 square plus 35.52 square. Markaad system-kii Pythagoras theorem mariso, R waxa ay kuu soo baxaysaa 4.6 newton ugu dambeyntii. Marka resultant force ama resultant factor-ka system-kii faraha badnaa aynu arkaynay, ugu dambeyn resultant-koodu wuxuu soo baxayaa 40.6 newton buu noqday. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان.